أخيارتا شرفتا إيو بالجهة بله عرور إيه عرفالة رج إيه هوان لما ديم بعويس وعن أون أكسن وهبين كلا بعض إيو برنامج كا سنة كا تطبعات كا إيو سومالي دا وسنة كي كوبية تبنات برنامج كا تطبعات كا إيو سومالي دو وإلمرهون إيه ودعيا وحنا aynu hadiyo qoraale lagu fiiriyaayo lagu qaadaa dhiga ama lagu eega barnaamijkan duco badan oo ka mid ah nolosha Soomaalida hadii aynu qoto qurbaha iyo dibadda waxaan wuxuu ka saaraa arimaha dhaqanka taariikhda suugaanta afka iyo nolosha Soomaalida hadii aanu nahay inteena soo barakaaday dibadda ku nool ee qurba joogta loo yaqaan iyo hadii yihiin kuwa dalkii ku tanbeeyaba wahabeenkii labaad sidii aan horeba u sheegay ee barnaamijka todobaadka iyo Soomaalida oo todobaadkan inooga socon doona meelo kala duwan oo magaalada London kamid ah xalay ina ama habeen horena ka furmay the British Library intii nii goobjooga ahayd halkana markaa ka sii socon doona ilaa iyo 26ka bisha October ee aynu ku jirro meelo kala duwan oo dalkii iyo dibadda ah ayaa dad badan oo suugaan leey falay isaga yimaadaan oo marka halkan aynu waayaha ku wadaagnaa iyaga oo nolosha dhinacyo badan kaga eegaya hal abuurada kala duwan ee ay markaasi inoo sameeyeen hadii aynu qoto qoraalka iyo muuqaalka iyo marka inay afeedkaba sanadkan mowduuca guud ee lagu eegayo todobaadka iyo barnaamijkan Soomaalida ee London ayaa waxa halku dhigiisu yahay fan suugaaneedka iyo hawlgaladiisa xilliyadan lagu jiro isbeddelada waaweyn ee adduunyada ka socda aawa waxa aynu barnaamijkan qaybtiisan ku iba furaynaa oo halkan aynu qadarka daqiiqadaha ama saacadaha ay aynu joogno aynu isla wada qorfeyn doona suugaanta sooyaalka ah ee Soomaalida iyo qiimeynteeda marka la eego saameynta ay ku leedahay nolosha joogtaysan ee Soomaalida iyo isbeddelada kala duwan ee adduunyada ka socda kuna soo dacalabaya nolosha Soomaalida hadii ay noqoto arrigeynta amaba globalismka waxaan loo yaqaan haday noqoto isbeddelada cimilada iyo deegaanka hadii ay noqoto siyaasada iyo arrimaha la xiriira iyo guud ahaan nolosha Soomaalida aw halkan waxa hortiina iman doona dad dhalinyaro iyo waayeel ba ka kooban oo inoo sida inoo soo diyaariyay hal abuur kala duwan oo mowduucyo kala duwan dhinacyo kala duwan lagaga eegayo rag iyo haweenba way leeyihiin waxaan ay ka kala yimaadeen dibadda iyo gudaha England intaba halkanan u yeeri doonaa oo aynu soo wada galbin doonaa oo ay fariisan doonaan deedna maasooyinka kolka ay tiriyaan inala wadaagaan quruxdooda farshaxankooda macnahooda saameyntooda ujeedooyinkooda af Soomaaligooda meexana carashadooda ayaynu kadib u bucda dood wadaago inaga dhaxaysa inta halkan fadhida iyo inta markaasi jamhuuriga ah ee xagga ka soo jeedaba aynu mowduuca gelinaa saameynta suugaanta sooyaalka ah ee Soomaalidu ay qiimeyn ahaan maanta nolosha qaybaheeda kala duwan ku leedahay marka aan u yeero kooxda halkan ka soo jeesan doontay hal abuurka ah oo aan ugu horeysiinayo Abdullahi Hassan Haaji Abdullahi Hassan Ganay oo wadankii ka soo socdaalay Suru Abdullahi
aan raaciyo oo aan u yeero Rashid ama aan ilaahdo Cabdi Rashid Aws Gurow qolkii hore Aws Gurow Aws Gurow wuxuu ka yimid magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska qudheedu waa meel dheer mar had maalintii la qorayay barnaamijka la diyaarinayay magaciisa waxaan ku qoray Cabdi Rashid Aws Gurow dadna markii uu arkay magaciisa sida loo gidiyay buu la soo xireeyay wuxuu yiri maxamedow magacaygii waxaad ka dhigtay hii gobolka hiiraan wixii ka waqooyay ayaad magacaygii geysay Aws Gurow ma aha waa Aws Gurow Aws Gurow soo dhawow aan u yeero Aashaluul Maxamuud Yuusuf oo reer London ah iyaduna halabuurka ka mid ah waana inanta taraxaysa ee wehelisa inamada iyo odayaasha caawa halkan halabuurkooda ka soo bandhigaya caashi soo dhawow waxaan u yeedhayaa odayga ugu weyn intayada halkan ka soo jeeda halabuurka inta tirinaysa iyo anigoo daadihinayaba waa mawliid aadan qolqol oo ka yimi magaalada Birmingham hal kursi oo dheeraada ayaan u baahanahay sida muuqata markii horaan sax ahaa oo wakaas maaha wakaahaa wari shan kursi baa ay xisaabsanaya aniga markaasan haddana waxaan arkayaa iyadoo kuraastu ay afar noqdeen oo haddana ay aanu lix qof nahay ugu dambeyn aan u yeero nin dhalinyaro ah oo habuur ah oo reer Bristol ah waa Maxamed Haykal Maxamed dhammidiin soo dhawaada aad baanu idinku mahadnaqaynaa waxa aynu hore u galaynaa inagoo waqtiga mar walba ka yam xiriireyna oo ku xisaabtamayna si aynu qarsho ugu helo doodeyna ubucda weyn ama ballaaran ee mawduuca ku saabsan badidiina dadka halkan caawa jooga inaad iswada taqaaniin baan filayaa laakiin kullayba in maadaama kamaradu idin hayso oo laga yaabo in badan oo dada oo kale oon caawa halkan joogini inay idinka daalacan doonaan kamarada oo codkeenna iyo dhawaqeenna iyo muuqeennaba uu gaari doono waxaan jeclaan lahaa qof walba hal daqiiqad inuu dadka isku baro doorka uu ku leeyahay halabuurka iyo wax soo saarkiisa aan ku horeeyo odayga ugu weyn waa qolqol waa mawliid aadan qolqol oo dhinacaga fadhiya bismi illahi raxmaan raxiim waad mahadsantay maxamed walaalaad baan kuu salaamayaa dhammaan dadweynahayna inta waxa samaysay dhamaa jeela marka aniga hobbi bibi yahay waad maasantay waayay Aasha Aashaluul inkasta oo aad aan ku tahay 12 sanadood ee barnaamijkan todobaadka iyo Soomaalida waa bandhig ee aad inta badan goobjoog ka ahayd qaybna ka ahayd baladana erey salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa nidin salaamayaa rag iyo dumarba kulli dadka malaayntiisa badan ee reer London waan iskaranaynaa Aashaluul baa la yiraahdaa saad maqasheen hala abuurka halabuur akhir zaman ayaan iskanahay marka de waka waad mahadsantahay xasan abdullahi xasan waa xasan ganay abwaankii weynaa alla weynaa caanka ahaaye halabuurka ahaaye dhinaca deegaanka markay noqoto cimilada dhirta iyo waxyaalaha la xiriira sugaantiisu ay daayaha inoo nuur jirtay waad mahadsantahay maxamed waan salaamayaa dadka halkan ka soo qayb galay waxaan kaloo salaamayaa dadkan qiimaha badan leh iyaguna maxaa la yidhaahdaa suugaanta soo bandhigaya haddaan ka jawaabo su-aashaas maxamedna weydiiyey waa maxay doorkaad ku leedahay suugaantu anu doorkan suugaanta ku leeyahay waa door taageere intaan jecelahay inaan suugaan curiyo inkasi badan maan jecelahay in suugaan kaloo la tiriyo aan dhegaysto marka marmar muu xiisaas ay qaadayaan isku dayaya iska indhaadeegay waa door taageero way doorkaygu waa marka uu kugu soo dego waa tahay
عاوز كرو وعبد الرشيد. وان إذا السلام ما قاعد وعاوز كرو لأن سمالي هو هيتعيش هي وحيسية. إن أنا ضد فرق بدل إسكت إن أنا وافر حبا. إن جو ركنا ويني سقيا. ما كسمالي هو قوي إيه ولا وين؟ ولا وين ما قاعد إيد له وإيدو. جلدي وجلدو. أن عز قرء وعز درو مركا محمد ترى محمد كان كينا رجال صالحي أن ما صدق كان سوق لي وحنكو بالله سوحلي مرة وإلي التنين بان دريا مي إنه ومضى وحبا إيقا مقنين مركا كي صومالي كان سوق دومي يسرد يسرد أن هيكل ومحمد هيكل بسم الله يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام واتهاي وأفسومارة جالس كله محن عرشرة وأنت يان لها وهاي هي وحنسينا يا حلبور كستا ما صدي وعاوة هل كان كسر بندق لها ونلو ذاقي لها ونوصل حري حلبور كيسة إنه ينوصل بندقه وحنكوه رينا يا عبد الله حسن حاشي عبد الله حسن جني أو سو طريقة وقول دير صوم رأي هلك وفقنا كييمي شلو؟ إن أت بعد ما سنت هاي إن ما صدا إن على إذا أنا عوال كان كأخرنا يو إن ما قاعد واحد إذا قرشو إن وما صدا لوجو ما قاعد رأي إن بوك ما سوين كيه سها أنا لا هذا عريي لقى قري أن قرايا oo roob laabdi muusa la yiraahdo oo ka qoray oo isagu suduu arko oo falanqeynayo buuga habeen dambe ayuu ka mid noqon doonaa buuga halka lagu soo badhigayo marka waa maansada loogu magac daray ee buuga ee garasho ee madama la yiraahdo halka iyo doodu ee way dambeynaysa maansada uu baan dareerin oo akhrin doonaa waxayna ku bilaabaysaa sidan dantii guud kamaan harin baaqiina maan gabin iyo guntaday guntadaydi maandeen dadku garab sigaygiyo gacalkayga weeyo gam imaaya jeeraan guriga sama ku beego anigoo ka guuro godka seexda mooye intan geeri moogahay gabay loogu heeshiyo walle maasa kuma gabo walle guulo hoodiyo galadooda mooye galab qoda dibkoodiyo gaf waxyeelo kuma rido qof damiirku gubaya goldololadiisiyo umadiisa gaasiran kama goosan karaye inta dunida guud aal gorofkayga caydha walle inuu goror ka soo dhaco walle waa gilgilaya xaqa gudashadiisana kama gaabsan karaye walle waa u go'aya fikirkayga gaaxdiyo goldashada kaskaygana nin xiskiisu guran yahay magumaysan karaye siday goorba ila tahay walle waa gudbinaya dad ma wada gudboono kuwa guuya haysto guuluhu nimceeyiyo waa guuta marano gaajadu dilayse maxastayda goolmoon gurmad baan u taraya iska daagarowiyo gobolada shabeeliyo xamar gooyaheede ilaa maagaboon iyo gaaniya musambiik saxar gaadha ma ogoli guud ahaanba aadmiga garashiya itaalkay go'e waa u taraya geedow sideedaba suugaantu guushiyo gurguriyo walaaqiyo iska golo ka fool iyo iga gee un maahee geeraarku waa shay uma lagu gardaadsho lagu haba garaadko guul baan ku haybshaa tala markay guracantee geesaasku yeedhe galowga iyo fiintiyo guumaystu taahdee
garba lagu jabaayo dantu gabiye fooshaan anagabayga foosha hadba geesti joogtaan gargarkayga haysta ragga dayax gaara waxa iga gadaal dhigay gocashada looya dad badan oo aan ka mid ahay waxaan u dareenayaa inay isweydiinayaan tolow abdullahi goormuutriyay maansada een maansada waxaan tiriyay sanadkii 2016 ya salaam een aad buu mahadsan yahay abdullahi xasan bal imikana aan xagga shishe eego iyo maxamed haykal maxamed oo bristol ka yimi isla markaana in badan halkan aynu kula kulanay barnaamijka fadhiga toddobaadka iyo soomaalida maxaad noo sitaa caawa maxamed maxamed mar kale een raaligaada waxaan caawa rabaa inaan ka soo jeediyo gabay kooban oo magaciisa la yidhaahdo qiso een gabaygu wuxuu ku saabsan yahay qiso yar oo nuxurkeedu aan rabo inaan si yaroo guudmara marka hore si loo fahmo gabayga aan yar ka soo qaado waxay ka dhalatay imika muddo laa saddex sano laga joogaba waxaan qoray sheeko yar oo qiso jirtay aan ka qoray loran jiray ninkii roodo xumeeyey oo ku saabsanay nin gabadh ay guursadeenoo heshiis ahaa in si xun u galay oo maaratay arxan daraad u dhibaato anaana da rabin mawdiceeda inuu sii gudbo taasi waxay keentay inay dad dhowrahi ila soo xidhiidaan u dhibaatooyin iyagoona saasoo kalaamida amba wax u dhow ii sheegaan qisadan markaa waxay kaga duwan tahay wiil iyo gabadh reer wadanka gudihiisa joogay baa min mudda heshiisa hadabeedna waxay gaadheen intifaaq ama xilligi ay ku heshiiyeen inay isguursadaan dabeedna waxa la bixiyey ogeysiiskii in guurku dhacayo muddo lasla garmayo muddadii oo qabanqaabadeedii lagu jiray waa waxaa laga wareelay ninkii oo aroos ahoo gabadh kale guursaday wadamadan joogta galbeedka halkaa waxaa inantii kasoo gaaray horta dadkiina la yaabay ku noqotay inantiina dhaawac nafsaaniyah oo aad dareemi karno dhammaantii siduu u foolxun yahay siduu maaragtay u culus yahay ba halkaa kasoo gaaray dabeedna waxaa jira qiso yaroo ku lamaano inaan inagunta badan dhaqanaan ka hadlin oo wax af ingiriisiga lagu yidhaahdo repound relationship malaha waxay ku salaysantay qofku markuu nafsiyan dhaawac gaadho inuu isku day inuu degdeg usoo kabto dabeedna qof kale oo aanu ku samaynin ka baaraandigi noloshiisa u degdeg u gala waa sababta inu ore laba qof u kala tegay midkiiba degdeg guurka ugu dhaqsadaan ama xidhiir kale inantii markaa iyadoo dhibtii hore qabtay nin kale degdeg isu guursadeen ninkii dambena wuxuu noqday markaa nin aan dooc iyo dareen u lahayn dhibta duunkeeda iyo maxaan ku dhahdaa dusheedaba ka muuqata oo dee dhibaatadii soo gaadhay marka qistaasan gabaygan ka sameeyey intiisa horena waa garnaqsi iyo wax sheegay ninkii dhibaatadu ninkii hore geystay ku sheegayso gabaygaan idin bilaabaya waa gabaygo dhowaan baan curiyey hore umaan baahinin waxay tidhi anigoo qaryada oo milkiyo qiimo sharafeed leh oo la ii qushuuco insigu qiro samaantayda quna socodna laafiya xarago qabac ka siinaya qasti guur kolkaad iila timid aynu wada qaadnay qaraabiyo sokeeyo asxaab qaafo iyo jaawi qaraabiyo sokeeyo asxaab qaafo iyo guurtii qalqaalaha arooskii la galay lana qorsheynayay guurtii la qabanqaabiyey qaadi la casuumay qabuul iyo ducaan dhowreeyey qaaya soor wacane qol dugsoon halkii aan lahaa gul ku wada qeyta adigaa qof kale raacay oo qubay wanaagiye qudhan aad tumaatiday sidaad qaashka ugu dooxday qaashka un garana waa waranka sooma sidaad qaashka ugu dooxday iyo qadafka aad geysataan qeex isleeyahay qalin iyo waraaq doono oo qoro odhahdeeda qasri dumay dibbaa loo dhisaa loo qotomiyaaye qabna maalna waa laga samraa qaan kastoy tahaye naftii aad qiyaamaysa weli way qumbacataaye qalbigaygan jabay baanan waa qaxarnay dheere teer iyo intii qabar ku dhacay waan qaldhabayaaye quruxdan filkay kaga mudnaa qaayi heed dhimaye qabkii iyo hankii aan lahaa qaayi soo tagee sidii qaarin dhugatowday baan qaaray waayadani qaarigii kitaabkii sunnaha qululxushee ruugay casharkii qur-aanku akhriyey qiiqa may damine qaacabay ugu sheedan oo hiyigu jiifka qaban waaye quwad uma dhadhamo ruux wadnaha qooni kaga taale carabka iyo dhuunta ay qallalay mana qoyaayaane qanja bararka waxaa iigu wacan waaqa muunyada eh qofna uma adkaysteen dhibtiiyo diifta aan qabo eh silic iyo qaracankan muteen keli qayuurnaaday
aadmi uma qalmee waa culays qoorta lay suray qadar dhacay madiidina ka shaan qaadan waanada eh qorax iyo iftiintaan sugaa qayb saroo maqane qafaarow adaan baahan oo qaadiroo faxane quwaddaada adigaan nafluhu quursan kari hayne iga qaad culaysko baryada igu qadin caawa qaninimadu waa maanka oo laga qaboobaaye salaadaha qushuucuma tukada ruuxa qoofsanaya qulub iyo xanuun bay diliya qoomo miya ciile qandho iyo jiraan qaayib iyo dhaawac qara weyne adigoo qisaas igu xukumay qoolna igu jiiday oo aanay qiimaynin baan kugu qarwaayaaye sidii roob qayoodoo ka daayay qararka buu hoodle muddo badan ilmadii aan qubee dhabanka qoynaysay kolkaad qadowga laacadaygu dhoole iga kaa qariye qabri inaan galaa igala roon qaabkaan ahay qadar dhacay madiidina ka shaan qaadan waanade qorax iyo iftiintaan sugaa qayb saroo maqane qafaarow adaan baahan oo qaadiroo faxane quwaddaada adigaa nafluhu quursan kari hayne iga qaad culaysko baryada ha igu qadin caawa qisadaydu intaas waa ninkii hore dhiwixiyay u sheegaysay iyo dhibtii u geystay qisadaydu waa gudob qarsoon oon qareen heline qardo iyo waxaan daalmaray qiire igu raagtay oonkiiyo qadoodiga waxaan qabatin joogtaystay qudan gegisidiisii waxaan qodax ka dhuubnaaday kolkii aan qadoodsaday sidii qaaxa miday hayso qasadiyo ninkii aan isidhi quusta kaga dhuumo quudareynta naxariis halkan qaabil filanayay qayrnaanta iga muuqatiya qolofta jaahayga qayaxnida fariimaha ku qoran qays akhriwa waa halkii aad raawi lahaa awaashii waayahayga ka daalaco oogadayda markaa nin wuxuu noqday aan garashadaa lahayn heer ka gaadhsano qayrnaantiga muuqatiya qolofta jaahayga qayaxnida fariimaha ku qoran qays akhrii waaye qumaatiga hurdada uu u lada qarad la-aantiisa aashii kolkuu quuriyo jiifka qamar daado ayaan qamadhacyoodaa sidii aan qafaal lahaye qaladkiisu waa fiirayay qaamudkeed dhacaye inkastoo qalloc jira haddana waa isqabirayaaye qardoofiya ma rabo inaan lur iyo qadaf u geystaaye khilaaf reerna waan diidanahay qoyska udma qadar dhacay madiidina ka shaan qaadan waanade qorax iyo iftiitaan sugaa qayb saroo maqane qafaarow adaan baahan oo qaadiroo faxane quwaddaada adigaa nafluhu quursan kari hayne iga qaad culayska baryada hay u qadin caawa waa gabay maxamed haykal maxamed aad buu mahadsan yahay caasha maxamuud yuusuf caashaluul ayaan haatan iyana barsiin doonaa waxay ugu tala gashay toddobaadka iyo sanadkan bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad waan idin salaamayaa waxaan ugu tala galay oon inoo wadaa gabay cusub gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa wacyiga iyo waayaha jira iyo mid weligiiba soo jiray laakiin aan haddeerto sidii usoo dee ifbaxay aan hore ugu soo ifbixin magaciisa waxaa la yidhaahdaa gabadhiyay raacin gabdhuhu la hadlayaa raggana wuxuu la hadlayaa inta qalloocan inta xun odhan kari mayne inta qalloocan buu la hadlaya ilaahay soo hadeeyo kolley isagunba ay sukiin fasiri doona insha allah bismillaahi kariim bismillah raggu guudka waa siman yihiin waana kala gaare nin weliba garaadkii ayuu gees la marayaaye aqligay ku kala gooniyin gulle amarkiiye gariirka arlada gaadhay iyo gooha dami waayey goldaloolo ii muuqataan soo gudbinayaaye intuu gaarka ula baydhay ee gabaygu sheegaayo iyo hadal garan marinayaa geliya maankiina gef ninkii abuuraaye ee godobta baadhbaadha gunaad iyo midkii nabar xoqee gucasho joogteeya gabagabo colaadeed midkii gulufka heenseeya gurac nabadda gaagixinayoogigayo oo hoosha oo garooray ciil baa jiree gabadhiyay raacin ninka gaban aan qaan gaadhin oo guringurcaynaysa oo garab carjowleeyahoo gurada aan dhaafin oo weli goshii hooyadeed guriga hoos joogta kufsi ganaca goynaaya ee mariya galeefta waa good dhashiisii cunee gabadhiyay raacin ninka gaaridii uu qabee gogla jiifaysay ee xilaha guulla uga dhigay gaarna uga yeelay
gurboodkii iyo caruurta u dhashay guudka ugu qaaday go'iisiiyo marada uga dhaweyd gadaya ceebteeda misna dunida gaadhsiiya oo geliya facebooka waa gocor xishoodkii gabo garashadii beelay oo damiirkii laga gowracay gabadhiyay raaci ninka guurka kaa doonaya gacanta ku haadshay giraangiriyahaas ah u hee gacali soo baana gayigaba aadan kaa xushoogama ayi diiday garka iyo wadnahaba tihiyo gobooda dhiigayga ammaanan qalbiga gaadhahayn kugu gamsiinaya misna guraya xumahaaga oo goor kastaba sheega YouTube intuu gelin lahaa gabadhiyay raaci nin garkiiyo gafuurkii ciradu gees walba u dhaaftay nin garkiiyo gafuurkii ciradu gees walba u dhaaftay oo gambiyeeyay diinteena iyo dhaqankii geelaanshay gobyaale fiidko intaa guura bahaleeya gabalkii dhiciyo gobyaale fiidko intaa guura bahaleeya curdankeenii gaagaabshay oo gaw ka wada siiyey oo hablaha waqtigu gaasirana gini ku maalaya galoofiyada gabaanaday xayada gabadhiyay raaci gartii diide golahana matage kali gunuusaaye gartii diide golahana matage kali gunuusaaye go'andhiya midkii qodax watee lagu gubtoonaayo oo samaha griifaayo oo gabay wanaag oo dhan oo cadhe isgeylaamiyo ganafka buuraaya gabalkii dhiciya waa galaba bele ku guurayso waa geed maroorka u baxay gabadhiyay raaci gundhigayga hadalkii aan oo gabagabaynaya gundhigayga hadalkii aan oo gabagabaynaya gambooleyda oo idee ilmada gabax ka siinaysa goobtaad istaagtaba haween gora dalaalaadshay gumadiyo midkii boqon jaro waa god kuu qodane nafsigaad galaamaysatana gaaxdiibaad dhamiye nafsigaad galaamaysatana gaaxdii baad dhamiye go'doonkaa ku noolow adaan xeerin geesanabe yaa salaam guliba inantu way xilqariso waxay tidhi waa rag xunmay odhan waxay tidhi inta qalloocan yaa salaam horta caashay ismaanaan ogeyn iyana gabanayga wadataa gabaygadanay wadataa aniguna kaa ragga ku soo wadaa meeshaba la fadhii maayo war jiraaba cakaaru iman waa tahay weli waxaynu ku dhex jiraa kaalintii maansada iyo habeenkan caawa ah ee bandhiga toddobaadka iyo soomaalida ee London anagu ku eegaynaa sooyaalka suugaanta soomaalida iyo saameynta ay ku leedahay nolosha cabdirashiid caws gurow waa hal abuur ka duwan halabuurkiisa intiisa badanay intii aynu halkan ku maqalay ama aynu ku dhegaysanay waxa uu taxaa oo hal abuuraayuu falkiyaayoo sameeyaayey sugaanta nooca loo yaqaano saarka arays ciise kaarshe ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyey iyo raggii la midka ahaa ayuu raadkoodii gurayaa oo caawa halkan wuxuu inuugu hayaa dheega ka mid ah saarka oo isagu uu sameeyey oo sida aynu la wada soconana saarku waxa uu leeyahay jug jiib iyo markaa luuq u gaara oo hal abuurkiisu uu kaashado iyada oo xitaa mararka qaar laga daba jiibiyo sidii aynu ku soo aragnay waayadii carays ciise kaarshe iyo rag lamid ahaa rag carays shana ka waraabiyey cabdirashiid caws garow soo dhagow saarka waa laba nooc waa saar lugeed iyo saar maanso ah saar lugeed waa cayaar saar haddaad dhahdana waa maanso magac kale waxaa loogu yeeraa giis waa markaad aad laaq la-aan ama luuq la-aan tirisa waxaa la yidhahdaa giis markaad ku luuqaysana waxaa la yidhahdaa saar waana ka duwan yahay mingiskii ama yoosihii
كجد سينهاي سامالي صار مكاد هذا حيوه حيوه انت بدن حيوه يستان وحضر الجودة ويه مركز صار ك ما صدا وام وحوجيرة مش جرار كسامالي ذاك الوجيرة هل كوجرار كسامالي ذاك الوجوجا أي وجوجا صار ك وام مركز كان صوته أن وحالي ده دارون دارون وحو كسب بحي جبرير أو المهن لغود على قربها أي وحي ويدس السؤال أدو أذاك وحي تري أدر مذب كمذو يدقني ماذا ما حكده حيا أو سؤال أدو أذاك بحي اللي وحي في رصي مل الله ماشي وعد مذو جوكته وحد كو أركته انقاجو أبار يدد توكسنية مركا وحي سويرا كيسي قاجدي يميدب كان مذو مركا ان وي أفيفتي قبرده سواشي سو قرطي وي أفيفتي ان ماشي سنكب اللابي مركا وحان سميي سار كي انتان سار كات لغن الجواب تقعلين قبرده وحان يالي وراق دي سو قرطو انجليس اهيد ايان سار وقبدلي معنيه مركا هذا الكيدو حكميد اهيد اذون استعمار كي هوري كوكلين ات سار امانا ال اي جستين انكرين فلسفة أنسلي لا إيو أن فلسفة أنسلي لا إيو ألعن أو أمان جرنوكسي وعن كوأف أبكي بجيلها أمان جرنوكسي وع كوأفين ما دذو إسلام بلغت تجو الله عقابة يي أفف دار إيه إلاق إن بأنجل الدفاع إسوي دين تان أستي جواب لاجو إبيون هدان إجسي كله إن عسجرو محد يقرأ الهيت مرك جواب تيسي يا وحكسب حدا إلرون أما دارون أن مركز دارون وحكاه ريس مركز سارك أن كيرا أن كير اللوقيه أن واد إلرون الواد هذا ناي أدر الدنيا ذا دول مذو وفنيس بلي دائي وذوف وحي كدقي أوراه علن إيا جواب ألكن ساركو شرحو علي قديد لغو قرحيي إنتان ألفات بقلين إنان أرار تاجرتي آشا جيسكو إمقل أديك لي وحن لها أحضر أشتكي قرؤك إسلح لقدي حكتيو أسدهن إيا أجين أبرار حاجة مدو ألون قلياني وذي أمانتي آشي سعود إذن إيا أحال عنسين وكور قليد إيا قرفين أقلي لو لو إقمدي كو أغاسمو أصابونا تأد كوك لوا ذا قرؤك كوك لوا ذي قرأ لغو كلا إريا أغان شها إل ديجيو نتيجة ذا آخر كا إني كلا أو رنان إلواد واللوغ يهي متكا ديغا إمامين أصابون قيحان إيو أسو يهي أو رنسار واديغا هلي أشا جيسكو إمقال آدي كلا وحان لها أويسيغا مان صديو إعلان بحين إيو جيهين أدو تدعو لما إلغو استيل صدركو ما ألكمو أوالو ما سيغو جيف الله كوا مهات سانو إغاد ديغي أذيب أرنان تيو إري ككنان أي إغو شيغان دادقار ميدان أغا إيد بحيو أففسي هادان كولارو أباس قول إيو أرور أمانا جيد ديو هايان أديغو أور وضا أربالي دمير إني قوير إيو أغبي لما دان صدي وغابيو أراكتي علوس أدو إريك جاية هلي أفسوغ لو ما إقمدي فرينكو إني فنبا أوراه يدكو أد أدك أدك سيغال لا سنتي إنتا إيغا إبا الصلاح إلواد هدوني أدير الدنيا دا دول مدو ونفايس ليد أئيو أدوفا وحي كدقي إغانا إتفال لهو أو إنتان قدالا ويار نقدة أنو حاجرة أن مر الله هرت ما سيدين ويغير كلاتكتي ninkii maansaday yiqiin wuxuu ku haray in wax barasho la'aan ninkii maansad cilmi dad loo sheegay hayayna afafka kala ku batay waxa dhacday marka ummadi waxay noqotay aqli la'aan mar alla marka dhahda in maansad tiri ama wax sheeg oo a isdhahda wax macna leh sheeg dadku waxay rabaan inaad ugu gudbisa afka gabadha yaayada gada suuqa يا ربان إنا دوح وين وشكت معقول ما همرك المرك مش سوحة أبس قولي أرور أمانا جديو حيان أديكو أور وذا أربله
dameer in qoyar iyo ogobi lama dhaansade ugaabi aragti culus adoo eray geeyay heli afsuuq looma igmade farriinku iniifan baa orahyada kuwa adag adeegsiga laasintay marka haddaad rabta in aad maansa fahanta ama maansa tirisa ama dad wax weyn u sheegta waa inaad afka iska dhista maxay le markii aad macluumaad ama xog weyn aad tiraha af raqiis ah ku sheeg way ka biyoobi toos ha marka taas oo taas ah tan marka gabaygan waxa ugu hore saar kan ka wada waxa ugu hore oo afrikaanka wuxuu ahaa il hel aan laga ildayan ihaneen ii qabjabin isticmaarkii qabsaday ku aduuday iyo isnac uurkii qalbiga isaga kaga beeray iyo il hel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn ee faadada afrika ersatay ilbaad soo gali aqliga oo gabadhii ah as ilmaha yar yar ka markay xoolaha la jiraan ariga aan dhahna wiilka waxa la dhahaa ishi laga arka ushi lagu tuma ninka markii maalin laga ilhelo maalinkii labaad waa ka ildayda dadka madow dhibka haysta markuu wuxuu yahay ilhelki laga ilhelay wali kama ildayan an asayaha uulka dilay in waa isticmaar abuur asuu ka adkaaday bari oo diiday inuu ka kaco ishii qaatihii lagdiyo adoonsigu waa naqtiin in waa eeligad ka firay iskood umadaan isgeyn inuu isu keeno oh afkiisii wada baro unkoo ahaysiiyaa midnimo asaas iyo yeelan unug isaga aan ka anba bixin macnaha midnimadan isku kan haysa isaga iska leh afka aan afkiisu noogu dowladayaa oo uu nagu kala saaraa haddaan isgafno waa in afkiisa ku hadalna si aan u heshiino urur iyo kale ahee urur iyo kale ahee afkaaga uu kala ergee isfahankoodana magdee intaba waa eeldhigyay afrika eersatee ilbaad soo geli aqliga urur iyo kale ahee afkaaga uu kala ergee angalofon francofon alliance baanihiyo asxaabaysiga bugta ah ishaqsiga soo carceli ogaaday waa mid naban marka waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey eeraan helidii xurriyo ugaasayntii iyo talada inuu uga tagay uduuf isliid uu ku anqarsho isaga uu adeegi jiray may waxaan iri eeraan helidii xurriyo ugaasayntii iyo talada inuu uga tagay uduuf geela waa uduuf iyo daroon reer waamaan hay ani afkii waamaan ku hadlaya intaan garanay marka inuu uga tagay uduuf isliid uu ku anqarsho isaga uu adeegi jiray ay dur talis laga marka dadkii taladiisa ama dalkii hoggaankiisa waxaa looga tagay inta dadka ugu xumayd abaan isaga u ahayd isaga cuntada u karin jirtay isaga hor socon jirtay ayuu uga tagay marka ay duur talis lagaga tagay gumaysigii soo anqari arbushku wadi jiriyo dallacsiyo kale irdhayn ajendaadkii qornaa markay wada oofiyeen inay adjad zaa'id iyo aqool isir loo xishiyo aafiya musuqmaasuq iyo iskaa dherag tiigsadeen iyadana waa eeldhig ay afrika eersatay ilbaad soo geli aqliga ama ilwaaday geli aqliga marka waxaa ka mid ah uminimo iyo jahliga si ula kaca loo hirgeli oo shacabka ah shacab oo jahli lagu daayay tan kale waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray markii lixdameeyadii toddobaatameeyadii ninkii duunkiyeelkii dalka qabsaday intuu aashaqay kursiga si uu abad ugu fadhiya shacbi caqliga la dagaalamo shacbiga ariyeeyey iyo asow iyo edeb la-aan asqow lagu dilay bulshada intaba waa eeldhigyay afrika eersatay ilbaad soo geli aqliga waa dheeraa ummadaha caalamka saddexaad ayuu ka hadlayay waxaa ka mid ah marka isaac newton horiyo einstein iyagoo arkaan
inay inan nikisiyo al johnson iyo galen beetle beatki unkiyo waxaan aqbalayn iftiin wixii buux ka jiray inaan laga dheegano ilhaah loogaga dayda isagaar sida loo cabay israel sida loo xirtay iyo in lagaga dayday iyadana waa eldhigay afrika eersatay ilbaad soo gali aqliga marka aan soo noqdo aan soomaali soo noqdo way wuu dheeryahay ilroon aan soomaalina gaar ahaan ideel een faadiya kare iyadoo lagu wada og yahay in kala sii dheertahay afar baa nagula rogay arkaa jira doonnimuu anshiga diin eersadiyo arkaa jira doon soomaalidu waa ninka raba inuu arka wixii jiri inuu arka wixii hore u jiri jiray oo diinta naga qabsaday arkaa jira doonnimuu anshiga diin eersadiyo arkaa doon taliyayo wuxuu arkaba inuu qaatu rabaa amaanadii tuuxsadiyo aaqiba beel odaygii xeer inuu iib gala badiyo iimaan liib bahdayo shacbiga aafaysayiyo awaal maankii aqliga oo aan la adeegsan iyo da'roon abaqaal ah iyo aqoonyahan jaahilo isdiiwaan nagula rogay nimba lix dameeyadii kasoo tegay magaalada wajeer intuu yimid macalin baa loo leyliyey dalkii buu ku noqday tuuladii markuu tegey dadka waxay yidhaahdeen renodista waxay dhahaan wuu soo akhristay hebel wuu soo akhristay ha waxbuu soo bartay markuu tegey xagga ayaa maalin buu ciddii intuu magaalada ka baxay marka waa DEO district education officer uu ka baxay tuuladii wuxuu tegey baadiyihii buu tegey laba habeen uu la soo mariyey habeenkii dambuu kasoo dheelmaday casarkii uu ka soo caraabay qoraxda dhexda ugu dhacday isagoo socda abeesaa qaniinta wajeer way abeesa badan tahay abeesadii markay qaniintay wuxuu ku kor dhacay geed la yidhaahda geed abees geed abeeska waa la calashadaa calayntiisa hadday abeesa ku cunto markaad calashato waad ka markuu tuuladii uu odayaashii loo sheegay hebel abeesaa qaniinto meeshaasay ku qaniinto meeshiiuu ku dhaco rag baa ka qaaday war meesha way geed abees badneeda maxaa dhacay markaas waxaa la yidhi ma yaqaan markaas waxay dhaheen oo maxaa noo lahdeen wuu akhristay marka aan labadan afartan nagula rog aan xoogaho ku daro awyaal uma laayayo arxama meeshii la yidhi adkaya uu qaatayo akaha qori iyo rasaas afdiinliyo seef af badan shucuubta uu iibsado awaajiidii dacwada awaytiid iyo habaar argagixisiyo cabsiin uga eexdayo ajay diintii ilaah salla diintii alloo axkaamaha fuduud laheed ka dhigay shay aaran iyo abeer afti taranta iyo imaad xaalada cusuban isha falataysi karan anfac dagan iyo urquun ansaxsiga aayad sheeg adduun aakhira u seeg awaal maankiiyo aqliga oo aan la adeegsan iyo daroon abaqaal ah iyo wadaada inkaar qabo ul haystaan nagula rogay adii kale waxaan lahaa u arrimayntii dalkiiyo ugaasayntiyo talada uu fannays eber eba ulhays lagu aamino ammaanadii tuuxsaday intaan xilka loo igmanin haddii aqli iyo itaal kartiyo lagu xulo awood ununush idaraacid ulhays idaraacid iyo ununush iyo waxara ari ayaan labadeeda gelin innaba lagu aaminayn afka noor uurka mayd calool daba iyo ilkale awaal maankiiyo aqliga oo aan la adeegsan iyo daroon abaqaal ah iyo aqoonyahan jaahil oo isdhiibaan nagula rogay ejiga xeerkiisii hore odayadii lagu ogaa inay eexiyo dulmiga maatada ka ilaaliyaan egay doorkii gabeen uuley madax loo aslo uuley waa taqaanan uuley ma taqaanan eydur ha uulka waa midabka ugu midabka madowga ah uuley madax loo aslo hunguri la aasaasaqo ammaanadii lagu ogaa ideelkee daayaco egaad saartaa indhaha ul iyo feel ordiyo anigu qandaraas ma helin albaab talis iyo xafiis ilmirig layn sidii alaal afka nool uurka korka isin uurka bahal awaal maankii aqliga oo aan la adeegsan iyo duqey aaqiba gabto iib joogtaan nagula rogay adii kale waxaan lahaa shucuub iimaan loo NGO lagu sixro alloytala saaratiyo qabiyo isla weyn shucuub iimaan loo waan yara daalay bahalkan markii la qaadayo waa in la yara ororda
la neftura fa fadigan ma shucuub iimaan la oo NGO lagu falo alloy tala saaratiyo qab iyo isla weyninkii aadana gobol lagu ogaa ida isdiib kaba dorbido ugurnima aaminto abaar iyo aaran roob ilaahi ka ashtakun abaar baan nagu dhacdiyo daad baa arin naga diliyo laxbuu ay naga cuniyo dad lagu aafeeyayo EU iyo UN iyo USAID away iyo CI kalma tirid arkadon iyo dullal abhad iyo boorso maran iimaan liida bulshada arko intifaacsado NGO baa neeyiri hunguri antardhaafay iyo arkadon nimacad iyo aanay igu roonte abid anaaniye joogta iyo isiiya nagu la rogay ugu dheera soo gaabi baa liyiri waad mahadsantihiin waa dhiga kamida wacdaraha suugaanta Soomaalida beena ma aha marka la yiraahdo Soomaalidu waa quruuntii gabayga ama maansada Allahayow muxuu farenjigii nacas fariideeyay niman fuuli jirin aabihii faras muxuu saaray oo halkii laga lahaa waa tahay codsi ka imanaya dhinaca maamulka waxa uu dadweynaha jamhuuriga ah ee sharafta leh iyo annagaba ka codsanayaa in moobaylada naqaska lagu dhejiyo ama la xiraba waayo waxa ay wax yeelayaan isku xidhka ama isgaarsiinta halkan ka shaqeynaysa inay habsocodkooda wax u dhimaan amaba ay dhageysigeena iyo habsocodka hawsheena ay wax yeelaan ayaa looga gol leeyahay waad mahadsantihiin Cabdirashiid Cawskurow aad buu mahadsan yahay suugaan qiimo lahoo weliba markiiba halkay u goleeday taabanaysa ayuu saarkiisa ku saabsanaa oo waayahan joogtaysan Soomaalidana wax badan si falsafadeysan oo weliba aqoon leh u xareysa amaba uga soo liiliyey halkaasi iyo geedkaasi haatana aan u gudbo mawliid aadan qolqol oo dhinacayga bidix fadhiya priest Birmingham kani waa kii duubayey wax kana waa kii codka gaarsiinayey jamhuuriga waad mahadsantahay maxamed aad baad u mahadsantahay halkan caawa horta baashi daahid maxamed waanu isla galgalanaan iyo maxamed adeeb baydinkii leeyahay anigu tukanahay tukaha waxa la yiri waxa hilibka culana ugu yiriyahay waxa midha culana ugu weeyahay horta halkaasan caawa maray anuu allaana halus siyaadi amriga maasadan ugu horeysa inkastoo anigu meel ka dheer ka yimid oo aan Birmingham ka yimid de habad iguma filay kulayna 2 iyo 3 Israa'iil waa laguma marmaan taas waa taa hadii waqtigu saamaxay maxamed maasadan waxa la yiraahdaa daayima caruur waxay ka hadashaa da'da dhinaca ka hadlaysan ma yahay dhinaca kale uu ka caysatani ayniga waxa la yiraahdaa ka hadlaysa qofku markuu gaboobo xusuusihiisa dambe markuu dib u celiyo halkuu mari jiray iyo halkuu imka marayo ee fariisay ee ka joogay ee xagad ku socotaayo boqol waxba lagu yiraahdo ama islaanta hukunkiiba ka luma marka nimalka fadhiyoona saaxiib noo leeyahay Ismaaciil Maxamed ba ayaa maal anaga wada soconaba aad u yar cawda halka ma fadhiya baasha daabu ka cabta ka yar cawda markaas aan ku war walaal isba gaarinay hays dibin deedna anaga inta wada soconaa waxa igu soo dhacay gabay kulli waad yaqaanan culimada way yaqaanan meesha fadhida ragga waaweyni alaliita shabaab yacuud yawman faakhbarahum bima fa'ala bi mashibu gabay la yiraahdaa jir jir sheekh dalmariyo ba haya rashiid iyo ragii hore dalmariyo gabigaasi wuxuu leeyahay alla u yaa dhalinyarnimadaydii soo celiya anigu u rabo waxay daad iigu hayse wiiciradii gabayga 19 baan ka rogo af Soomaali ugu sameeyey marka waxay ka hadlaysaa taasay ka hadlaysaa dabcigeeda nolosha dulduulama badan oo hadba diilin gaar iyo godad ba isdoonto adigu inta luun gelin xabaal lagu la daydayn faaladu darmaano waa waxaad la daristo lama daayo weligeed dadna waa ka simayin xalay baan xusuus diba digrigeeda galayo facan sii dawaafiyo darajadii dhalaanbaan mililica ku dayayo daacad baa waxaan idhi allow yaa daadii daayima caruur
dib u soo cisho inta daah ka rogo daawasiye gabow siduu ii dulbaxay allow ya dadi daayma caruur dib u soo cisho inta daah ka rogo daawasiye gabow siduu ii dulbaxay duudkii dhisnaa inuu daacsamo dahrigii adka dubuq soo yiro daamankii dhaceen allow ya dadi dabcigii yaraan soo dabad baxsho tusaduqay jinnimo siday dacladii iyo lafaha ugu degay durduridii iyo orod inaan daayay oo digdigtii adkayd kadi khuubayo darka reeru shubin allow yaa daadii kurinimo daraad soo dabaalo oo tuso duubigii xoogii dihnaa inuu daalayo cajil duuban yahay docda kale indhihi daymadii fogeyd meel dheerdayin diwaaniga baraadista allow yaa daadii dardartii yaraan soo dalxiisiyo deebta madaxa iyo ciraday daftiri daawadsiiye subax allow yaa dalbaha allow yaa dalbaha xagaldaaciyim xisaabta ugu daraa allow yaa daadii xiisihii daraa ii soo daayo oo tuso doorka jira inaan doodi jirin dibnihii gabeen dirqi hadalku yahay inuu dookhi lumay damaciina haray inaan ahay duduuc loo diidan yahay nafsi doonidii allow yaa daadii waayihii degdegay diirad siiyo xiska daamabiyo sida duucu yahay waayaha ugu daraa inaan daarad iyo docda jiibsado dan iyo ogaal ayaa muhi dabreen allow yaa daadii cimrigaan dacdhabay doorka waxa jiriyo dakharada igu yaal u daliiliyo daacad ugu warrama inay laba diblaha dagoob igu xidheen damqashada axdana dabna ruuga ahay allow yaa daadii xilligan hadagan damaashaad ku maray maruu soo dumo sida lay bahdilay daraaleetu soo duqi dhowr yidhaa dumar iyo caruur igu dayrmo oo sida daadex barad ii dayriyo dacarfiiq cilki noqoy allow yaa daadii gugan soo dulmaray sida duunyadii soo dabaalo oo weji duubanka iyo diiqdiiqa jira dabacsamitu soo dul istaag yidhaa allow yaa daadii casri dahabigii soo duuliyo aynigay durqumay siduu ii dig dhibay deeqowtu soo sheekada ugu dara allow yaa daadii wakhtigaan diraa ii soo dulbo dalaasiga gabow igu duugay iyo siduu ii dardaray urugada ugu dara inaan daafad ahay dugdugleeyo oo darka ila socda dib ii soo dhufta inaan daafad ahay dugdugleeyo oo darka ila jiraa dibii soo dhuftaan docda kale murtida kama dayrinine taalibaan ku ahay dembidhaafilah ii diyaariyo naxariista weyn dacalada firdows inaan daawado daaraha jannada deeq layga dhigo docda kale murtida kama dayrinine anigana dadaal intaan dunida jiro inaan daayimo faralkeeda diin ku hayaa dibnaha ficilkana ku daro raxmaankana dugsado daahow rasuul allahuma salli wa sallam calayh daahow rasuul dariiquu ii baray sunna daabacda waa dawi faran wabillahi towfiiq waa tahay aad buu u mahadsan yahay mawliid aadan qolqol cabdi rashiid caws kuruubaa ku hanaya may istireen ninka saa umabada oobine waxaasoo calaacalma ka keenay